baarlamaanka dalka Turkiga ayaa meelmariyay qaraar u ogolaanayay dowladda Turkiga inay ciidamada nabad ilaalinta u dirto aagga lagu muransan yahay u dhexeeya labada dal ee Azerbaijan iyo Armenia. Qaraarkan oo maalintii Isniintii madaxweynaha dalka Turkiga Recep Tayyip Erdogan uu horgeeyay golaha baarlamaanka ayaana uu ka dalbaday inay ansixiyaan qaraarkan xukuumadda u ogolaanaya inay ciidamada u dirto aagga lagu muransan yahay ee isku hor fadhiyaan ciidamada dalalka Armenia iyo Azerbaijan. Inkastoo ilaa hadda xukuumadda Erdogan aanay sheegin tirada ciidamada ay halkaasi u direyso, haddana waxaa muuqatay in madaxweyne Erdogan oo ah saaxiib si dhow ugu xidhan dowladda Azerbaijan uu hadda awood buuxda u leeyahay inuu ciidamo geeyo gobolka Nagorno Karabakh. Ciidamada madaxweyne Erdogan halkaasi geyn doona ayaa ku biiri doona ciidamada dowladda Ruushka ee hore halkaasi u geysay, kuwaas oo roondeynaya aagga lagu muransan yahay ee gobolka Nagorno Karabakh. Ruushka ayaa ciidamo gaadhaya 2,000 askari ku daabulay dhulka lagu muransan yahay u dhexeeya dalalka Armeniya iyo Azerbaijan, waxaana qorshaha Ruushku ciidamada halkaasi ku geeyay uu qayb ka ahaa heshiiskii ay dhowaan kala saxeexdeen dowladaha Armeniya iyo Azerbaijan oo ay dhexdhexaadinaysay dowladda Ruushku, kaasoo lagu soo afjaray dagaalkii muddada 6 toddobaad ahayd u dhexeeya labada dal. Dagaalka ayaa lagu jabiyey ciidamada Armeniya isla markaana waxay Azerbaijaniyiintu qabsadeen qaybo badan oo ka mid a gobolka Nagorno Karabakh, iyadoo lagu qasbay ciidamada Armeniya inay halkaasi ka baxaan. Qodobada heshiiska ku jira ayaa sidoo kale dhigaya in qaybo badan oo ka mid a gobolka lagu muransan yahay gacanta loo geliyo Azerbaijaniyiinta, waxaana 26 sano ka bacdi Azerbaijan ay ku guulaysatay inay jabiso dagaalkii Armeniya ee kaga qabsatay gobolka Nagorno Karabakh. Dadka Armeniyiinta halkaasi deganaa ayaa iyagu u qaxay gudaha dalka Armeniya. Ciidamada Armeniyiinta ayaa iyaguna sidoo kale dib uga baxay guud ahaanba fariisimadii jiidda hore ay isku hor fadhiyeen labada ciidan. Ciidamada nabad ilaalinta ee ka socda dalalka Ruushka iyo Turkiga ayaa halkaasi iyagu hadda joogi doonaa. Ciidamada Ruushka ayaa sida uu madaxweynaha dalka Ruushku sheegay waxay halkaasi joogi doonaan muddo 5 sano ah, halka madaxweyne Erdogan uu sheegay inay ciidamadiisu muddo 1 sano halkaasi joogi doonaan. Inkastoo madaxweyne Erdogan uu qayb aanu ka ahayn heshiiskii lagu soo gabagabeeyey dagaalka, haddana waxa uu suurto gashay inuu ciidamadiisa ka dejiyo aagga lagu muransan yahay, iyadoo weliba ciidamadiisa wax xaglinayaan dhinaca Azerbaijan. Hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo keliya oo keliya oo keliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega kaafiye, fadlan garaac xidig 8.84 ama xidig 2.24